waxaan reer cada kibir inta nawaaxigeeda dadka ka soo baxay mujaahidiinta ee u soo baxay inay cadowga arxanlaawayaasha iska difaacaan uga mahadcelinaynaa sida ay uga dhiidhiyeen xumaantii ay falayeen dhagarqabayaasha oo ay u soo baxeen oo u soo qalab qaateen. waxaan leenahay waad soo baxdeen, markaad aragteen cadow aan waxba reebayn, cadow aan naxayn, cadow aan waxba dhowrayn, waa idinku ammaanaynaa, waa idinku bogaadinaynaa walaalayaal. qofka muslimka ah marna uma bannaana inuu cadowga sidaanoo kale ama cadow ku soo duulay oo xaqdarro iyo dulmi intaa la eg falaya inuusan iska fujin, inuusan la diririn, inuu ka sii jeesto ma fura. sidii ilaahay subxaanahu wa tacaala nafareed yaad u shaqayseen, u soo baxdeen, markaad aragteen haddaad islahaydeen, waxaan maaragtay waxba ama u kala soocan ama waxbay u taagan yihiin. markaad hubsateen inaanay diin dhowrayn, dhaqan dhowrayn, akhlaaq lahayn, waxay arkaan wax ay nafta ka qaadaan waxaan haysan aqoon. dadka dilkiisii ay ku shabaaxi jireen markay soo dhameeyeen bay waxay u yimaadeen inay biyaha ka jaraan, telefoonka ka jaraan, korontada ka jaraan, hooyooyin iyo caruur abriye ah oo birmageyda ah inay dhammeeyaan. waxa ay falayaan dadka aan wax soo gaari jirin oo cawaanta ah xitaa ma sameeyaan. walaalayaal, wax laga dhowro iyo wax laga sugaahay ma jiraan. sidaa aad maanta u soo qalab qaadateen, u soo baxdeen, safkana laydinkula jiro ayaa dhammaan reer Galmudug u soo jeedaan. kuwa ay dullaysteen oo ay dhibaateeyeen oo ay intaas 12 sano haysteen marka laga reebo, oo iyaguna cadaab ku jira adduunyo, cadaab ay ku hayaan marka laga reebo inta xorta ah maanta waa diyaarsanta. wax u haray qofkii wax un islahaana maanta ka quusta. shacab iyo dowlad gacmahaan isqabsanaynaa, waxayna keeneen oo soo dadajiyeen wixii cumri go'oodii meeshay ku dabar go'i lahaayeen bay insha allahu tacaala tahay noqonaysaa. waxay xumaan kari kareen waa soo bandhigeen, wax u dhimani ma jiraan. waxay islahaayeen dadka muslimiinta ah oon waxba xaq aysan ku lahayn ku dhibaateeya oy kari kareen waa ku dhibeen. waa la yimaadeen shabaab iyo Soomaali inay dib u sii wada noolaadaan ilaahay idinkii dhici mayso. meeshii waxay yimaadeen haddii ilaahay yidhaahdo maanta la iska qabalaha, reer Galmudugna waa u diyaar. waxaan rabaa odayaasha iyo culimaadiinka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sidaad maanta u soo istaagteen waa ku ammaanantihiin guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan jiidda dheer inta ku jirta oo cada kibir ugu dambaysay. maanta looma kala harin, looma kala maqna. dowladda
galmudug iyo dowladda federaalka ah iyo dhammaan Soomaali meelay joogtaba inta maanta garanaysa ama og dhibaatadooda waa gacmaas haysanaa waana wada soconaa reer cadakibir markay dhibaatada sameeyeen habeenkii soo kusoo dheermaday cadakibir dowladdu soomaalinteeda ma imaan dambe soo layma soo gurman sidaasa haddii allah awooda leh ogolaado ayaan gacmaha isu haysanaa meel kasta meel aan difaac ka gelaynaana ma jirto shabaab waa la aadayaa waana ka suulinaynaa insha allahu tacaala deegaanada iyo dalka ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa deegaanada kale iyo maamulada kale iyo soomaali inteeda kale inaysan fadhi dambe u noqon wax maanta u haray ma jirto waxay gubayaan ilmo dugsi qur-aan inta tagen arda ku lahayeen iyo macalinkoodii gaadiid iyo badcada saareedo masaakiin loo wada ku dhejiyeen dadka reer galmudug waxay leeyihiin taariikh qof dagaal haddaan wax kale lagu lahayn dagaal ilmo lasoo qalday oo ay soo qaldeen diin laawayaal damacooda iyo hawadooda ay waddo reer galmudug xoog kuma soo aadi karaan xabadna reer galmudug lama soo aado qof aan hubaysnayna galmudug ma joogo hubkiina la soo baxdeen inta dhimanna u yeerta